السلام عليكم صاحبي السولو والمركاتي هل كان واسم غلوبيس انا هنا هاي صاحب كني عبد السميح بود ان صاحبي الان مقال كان ما انت وحين او هل دونا سيده واتساب اسن كره مسجدي اند لدري سيده كره مسجدي اند وان هر لاي تور سيده كره اما كونتاكتي غره ايغا بخي سيده ام كسعشن كره اوكي مركا ان صاحبي الان وحن بران دونا ان سيده لو سعين كره ان قرالدي تغي ايغا كونتاكتي اما سيدتكي هره ايغو جيرو سابكيغا oo iga baxay sidoo kale socon kara okay maanta waxaan rabnaa sirta san nambarno hadii marka aan inta aan gudaha galay muuqaalkaas fadlan in hadii aad nagu subscribe hadii iska mid tahay saaxiibta loo jeedinaa muuqaalka la isar sidoo kale aan muuqaalkan wixii raayaga inuu raab qayb commentiga okay aan bal asafto sabka waxa marka sidoo kale keenay waxa dooranaysa aan halkan dhac geeska ayaad ka dooranaysa saddex dibcood geeska sare ayaad ku dhufanaysa saddex dibcood marka ka doorato waxaad ka dooranaysa calaamadan ama halkan ay ku qoran tahay sitin halkaas markii aad doorato waxaad imaanaysaa halkaan ay ku qoran tahay chatis halkaan aad calaamaday ay ku dhufanaysaa halkaan markaa ku dhufato chatis waxaad ka dooranaysaa halka ku qoran tahay chat backup en sahbi al marka en markii aad doorato chat backup markii aad doorato halkaas ay ku dhufanaysaa okay en hadii aad in sharaxo wayan chat backup macnaheedu waxa tahay in aad soo xishin karto message-di dhamaan yani aad ka dhulid gareysaa adigu ku aad dhulid gareysay ayaad soo xishinaysaa la socod iyo ku yaani goor horta ka baxay adiga ee aad dirtay ama dadka kugu jiray tusaalan WhatsApp hadii yaani mobile ka bedelmo aan dib mobile ku safarto yaani masjid hore u markaysid marka waxaan maanta ku barayaa si aad masjid hore aad soo xishin karto okay en waxa ku dhufanaysaa halka waran tabaka halkaas waxa aragta please wait moment yaani backup messages masjid hore waa goor yaani ayuu ku soo celin doonaa marada ku celinaya waragta okay marka wasugina okay marka saaxiib aan sidaas ay ugu soo celiyay dhamaan ama aad ugu soo xishin kartaa masjidadii hadda aniga masjidadii dib ay ugu soo celiyay masjidadii aan la iska dhigay ama ku iga baxay okay marka sidaas ay ugu soo xishin kartaa masjidka baxay maanta ka baad wax filayaa dad yani ashig aad ashkan daawato inuu san masjid dhamaatay aad ku wareen doonin ee aad soo xishin karto wa saaxiib inaad bilisay xun odile hadii aad muuqaalka ka faa'iiday like sidoo kale aad keeshay muuqaalka la wadaagtay saaxiibtada inta muuqaalka ku kulmidana assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.